مناسبة بلادان أسد حبسم دلالو سواغاسم أيا وحا لغو شاعن أي مشارحين تاو ترتمي دونا قلياش ديگان كي يوكيلة دي بيش فارح نور مناسبة داني أيا وحا كسو قيب غلاي وحقارد عقونيان يا بلشد قيبه دي كلادوان يالليحنا مشارح يو كلا ترتمي دونا قلياش ديگان كي يولي بناسي دو كلا وكيلة دا وحان هل كاس هالا اسكت دوقات اسلامر كامر قدهان توت بسور دوي لحدن مشارح يكا ترتمي دونا golayaasha deegaanka iyo wakiilada dadweynaha kala duwana ee ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay tilmaameen dhammaan inta ka soo qayb gashay maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo saarnay 15 sano hortood oo ay ogeeyeen in jufa yariiba iyo arreer yar walba yar qasax yar reer jaamac ay meel u kala baxeen waka quruxdi ragga aan maanta soo saarnay ahlan wa sahlan aad bay u mahadsanayeen jazaakum allah khayr marka anigu hadalka soo gaabinay waa la farabadan yahay anagu maba hadli karno waxaa ii farxada in maantaan aragno beeshii oo si fiican isku soo abaabushay boorka iska soo tuntay haldoorkii iska soo saartay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa sida odayga daahreera ka sheegayba waxa muxuu ahaa annaga guul noo ah idiga oo muxuu ahaa sidaa u mudaysan nagoo mid ah taladeennu mid ay tahay taageeradeennu ay meel tahay waxaan rajaynaynaa in guusha lagu guulaysan doono maanta isku timid waxaanu rajaynaynaa guul beeshu waxay samaysatay 25 waxa la yidhaahdaa gandi waxa weeyaan dadka dabadoodan waxba la goyn waad mahadsan tihiin waan idin garab joognaa maanta waxa weeyaan xil dhibaanadeennii way midaysan yihiin halkii awal iskarabyaac u jiray taana waxaa ka shaqeeyay oon ugu mahadnaqaynaa golaha gandayaasha la yidhaahdo gandaha ee 25 nin ee soo xulay ee taladii sidaa ku soo gooyay waxaan soo diyaarsanay 2 xil dhibaan oo baarlamaanka iyo 4 deegaanka waxaan halkan u joognaa inaan xisbiga iyo ciidaha aan wada shaqeynta leenahay iyo qurba joogta iyo dadkan inaan u sheegno shaacina Soomaaha hadii la noo yeelin alxamdulillaah ilaahayna waxaan ka baryaynaa inamada halkaa la soo joojay een dooranayno magacyadooda waan wada galaynaa si sheegi mayno rag baa naga dambeeya in ilaahay kuwa anfaca dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba ilaahay uu ka dhigaan ilaahay u baryaynaa adaa nin ee aan soo bandhignay ee xulka ah waxaanu doonaynaa inay noqdaan midho noo bislaada oo aanu ilaahay ka baryaynaa midhahaasi oo aynu anfaco dalka anfaco dadka anfaco diinta anfaco dowladda anfaco ayaanu ilaahay ka rajaynaynaa annagu haddaan nahay qolada uu barra ka timid farxad weyn baa ku dhex dhacnay farxaddaana mahadeeda waxaa leh ree booramaale doorashada inamada la soo saaro waan codka waan inamada waan soo noo ka joogsanay noqon mayso qof kastoo ree faarax nuur inuu habeen iyo dhalaar soo jeedo oo soo saaray inamada diyaar ma u nahay ilaahayna hayna la barbar qabto ninkii faarax nuur furfuri jiray oo baa ku jirtay arrinkayga ninkii dadka kala fogeynayo oo baa ku jirtay war waxa weeyaan arrinkaas uga baahay goorta waxa ay hayd haddaad naga baydhana dabkan kugu wada ridaynaa anaga ku wada dilaynaa baa haddaba maanta ay tii taagan tahay waan ku dardaarayaa beesha ree faarax nuur war wixii laga soo sheekeeyey si aan uga gudbi lahayn inaad magaranaysaa tallaabadeeda qaadaan wixii magaranaysaa ay noo dhimana inaan tallaabadeeda qaadno waa lixdaa xubnood oo ay laba baarlamaanka yihiin afarna golaha deegaanka yihiin wax kasta oo gidaaro beeraysta wax kastoo meel kale laga araarko wax kasta oo dareen jiro wax ka jiraa ma jiraan intaasuu tolku haddii uu joogo itoobiya haddii uu joogo jubuuti haddii uu joogo dibadda hadduu meel kasta jooga intaasuu isku waafaqay naxsibaa ii saaraa iyo weliba dhowriis labadaba ka nabadgalay nafsi maalla waan helay waxa weeyaan inamada aan shaacinayno ee lixda waxaan u shaacinaynaa 4 golaha deegaanka degmada Boorama ah iyo 2 golaha baarlamaanka xisbiga wadani ah ayaan horta u sharxay ayaan
ayaan diyaar u nahay. Walaalahayga halkaa fadhiya, annagu diyaar baanu nahay inaan hiil iyo hoobe la garab joogsanno. Caqabado badan oo shalay na haystay inaan annagu u hoga tusaalena, waayo annaga cidna hor socotaaba may jirin. Xildhibaankii iigu horreeyey odayde uu ahaa maalin alla maalintii la yidhi olod adigu kaambeen garaysa wii fadhiistay, laakiin aan maanta diyaar waxaan ahaa inaan budka warqaato oon meel kastoo caqabada jirtaba ka tilmaamo. Kii naga baydhaa haynaga baxo, loomama baahne haynaga baxo, dadka biinaya haynaga baxo, taas ma been ba? Darku nimankaasi uu xidhan yahay, ninkii dacda ka cabayaana isagunba ama duri ka qaadi doonaa ama duuma ka qaadi doonaa. Intaa waxaan ahaynoo meeshan yaallaa mid. Waa Shucayb Maxamed, kan shucaabiga telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.